ku xidhno bad Muawinadii ugu dambeysay ee Ruushka ee ahayd daawada ee la geeyay waddanka Mareykanka ayaa qayb ka ahayd hawlgalka ay Kirilimeenku ugu yeedheen jacaylkii ka yimid Ruushka. Dabayaaqadii bishii Maarj, xamuulkan la mid ah ayaa loo duuliyay dalka Talyaaniga oo ah waddanka uu sida baan ugu dhuftay fayraska corona. Ruushka ayaa Talyaaniga u diray diyaarado daawooyin sida iyo weliba 100 dhakhaatiir ah oo ka tirsan militariga dalkaasi Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa si weyn u hadlayay deeqsinimada Ruushka iyo weliba kaalmada uu Talyaaniga iyo Mareykanka u fiyay. Balse maxaa xaqiiqa ah? Maxaa si khiyaaliya? Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Mareykanka ay bixiyeen lacagta qalabka Ruushku soo gaarsiiyeen. Annagoo wada shaqaynayna waa inaan ka adkaanaa COVID-19, ayuu intaa ku daray. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in shixnadan la keenay dalka Mareykanku ay ahayd mid lagu heshiiyey kadib markii ay maalmo ka hor khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in Mareykanku ay bixiyeen kalabar shixnadan daawada iyo qalabka caafimaadka oo ay qayb ka mid ah kaalmahaan u siiyeen dalka Mareykanka. Balse mid ka mid ah TV-yada Ruushka ayaa shixnadan ku tilmaamay gargaar, mana aysan sheegin in wax lacag la bixiyey. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.